malinkuwa maska hadid duni do malasan mowjada heda maska hadid duni do malasan mowjada heda kala mirtay e macnaysay marki qarsoola kala mirtay e macnaysay marki qarsoola wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday bismillaahir rahmaanir rahiim waxaanu bilaabi doonaa insha Allah ashir keenni afraad ee maadada xisaabta ee dugsiga sare ama form 4 ka waa lesson 4 lesson 4 lesson 4 ee lesson 4 wuxuu ka bilaabmayaa shaala page ka 113 ilaa 106 103 page waxaad la soo baxaysaa page 103 ilaa waxaan wadi doonaa insha Allah intii ku gaarno 106 maanta hadii aan loo raaxo chapter ka weyn sida dhaaf dhaafinay ardayda inagu eegina kulba sida ay noogu suurta geliso fahamkiisu insha Allah ma imi waxaan ku bilaabaynaa 103 page ka 103 waxa weeyaan mean deviation ee waan ka soo wax noqonaya mean deviation variance and standard deviation mean deviation variance and standard deviation insha Allah asharka oo aad muhiim ah asharada ugu balaaran ee chapter kan uu ka kooban yahay ayaynu eegi doonaa inta aynu ku gaarnay insha Allah waa yahay waxaanu ku bilaabaynaa mean deviation ka mean deviation waa saddex qaybood waa mean deviation variance and standard deviation waxaanu ku bilaabaynaa mean deviation ka oo loo yaqaan mean absolute deviation aan raano mean absolute deviation haddii soo gaabino waxa loo gaabin kara md ama waxa loo qoraa mad oo macnaheedu noqonayo mean absolute deviation mean deviation or mean absolute deviation way the mean deviation is the fairest measure of dispersion the fairest measure of dispersion waa mid kamida ama ka ugu horeeya marka aanu ka hadlayno measures of dispersion qaybtan waxa la yiraahdaa measures of average dispersion soo aragnay waxa la yiraahdaa kuwana measures of dispersion aynu u naqaanaa kuwii ka horeeya waxay leegna la yiraahdaa measures of location waxay ka hadlaan inta badan location ka waa yahay mean deviation ka waxa lagu helaa MAD ama mean absolute deviation or we can say mean deviation waxa lagu helaa summation of ama sum of absolute value calaamadaasi waa absolute value x minus mean divided by n labada lead waxa loo yaqaan absolute value xisaabta waa summation of absolute value of x minus mean divided by n ayaynu ku helaa formuladaasi waa mean absolute deviation ayaa lagu soo saaraa mean absolute deviation waa yahay example koowaad hadan u galo si toos ah insha Allah example 1 waxa lagu calculate the mean deviation or mean absolute deviation calculate the mean deviation high of 3 4 6 7 8 calculate the mean deviation or mean absolute deviation of these numbers of the data set 3 4 6 7 8 so those are mean deviation ka eluguri waayahay marka aan soo saarno mean deviation ka waxaan isticmaalaa waxa kugu yaala buugaaga page ka 103 ama 104 sida aad arkayso qodobadan to calculate the mean deviation marka soo saarso inagu buri meena qodobadii laakiin waynu xasuusina marka ugu horeysa waxaan soo saarnaa meanka ayaan soo saarnaa example kan soo saarka doonaa wuxuu rutay to calculate the mean deviation find the mean of the data set meanka soo saar marka hore find the difference between each data value and the mean waxaad ku xigsisaa inaad soo saarto marka labaad kala goynta meanka iyo number kasta oo kamida datadaada meanka aad soo saartay baad ka jiraysaa 3 absolute value inna meanka aan soo saarnaa marka jiraysaa 4
هذانا وحنو كشرنا سيس هذانا absolute value يقولنا وحنو نوشيغا هذا الشر absolute value of any negative or positive number is absolute value وحلي راح هذا absolute value هذين قليو number هذانا absolute value of 3 و 3 هذين يقولنا absolute value of minus 3 و 3 لما لا حسوس نو absolute value of any number is always positive مركا سببت absolute value يقولنا استعمال لوائنو positive نو نقطو قولنا بكو حيلا وحويان waxaan isku geeynaynaa marka aan definition ka soo saarno difference between this absolute value iyo galna qodobka ku xiga waxa weeyaan sum kan soo saarna absolute value ga qodobka ku xiga ee ugu dambeeyay waxaan u qaybinaynaa inta waa formuladu baa la qaybiyay formuladi mean kan la soo baxayna marka hore aad weeg mean kan la soo baxay guru qodobka koobaad mean kan la soo baxayna qodobka labaad waxaan soo saarna the difference between the mean and any number of the data value kala goynta mean ka iyo mid kasto kamid nambaradaan aan soo saarna qodobka ku xigaana waxa weeyaan absolute value ga gudanayaa si ay dhamaantood positive noqdaan marka noqdaan kadib weyn isku wada geeyneena samka soo saaraysa kadib waxaan u qaybinaynaa hee intaada ama number of data file isku wada washanta qodob miinkaad la soo baxaysa kadibna wax miinka mid kasta ka jareyna kadibna weyn isku geeyneena kadibna waxaan u qaybinaynaa number of data file isku waa kan waa yahay tanan doonaa dadan ka shaqeyno shanti qodob baan ku apply gareynaa waxaan oranayna miinka inoo soo saar miinka dhaytada waxa lagu helaa summation of x divided by n intanan isku geeyneena nambaradan 3 logay 4 logay 6 logay 7 logay 8 waa 8 iyo 20 ayaa noo qaybinaynaa shan waayahay waxa noqonaysaa 5.6 waka 5.6 markaan eelo waa meankaygi way waxa ay yaray mean deviationki mean deviationka formulada ma dhigaya mean deviationka waxaan ku helaa summation of x isku geynta summation of x minus mean summation of absolute value of x minus mean way divided by n inta way kula qaybsan karna waxaan soo saarayna horta mid kasta miinkaad ka jareysa mid kasto halkan ku yaala tiradaada miinkan ka jareya inta waxa noqonaysa hadaan formulada ku bedelo x 3 oo laga jaray 5.6 waka 3 oo laga jaray 5.6 oo loo geeyay he absolute value of 4 oo laga jaray 4 oo laga jaray 5.6 saasina wadana oo loo geeyay saasina wadana 6 oo laga jaray 5.6 oo loo siigeeyay ilaa iyo aynu ka gaadno ka u dambeeya balaas ilaa ka u dambeeyay aynu ka gaadno 8 oo laga jaray 5.6 8 oo laga jaray 5.6 divided by inta ay sugeynteeda oo loo qaybiyay number of data values kay oo ah 5 way inta marku mid kasta positive noqdo 3 marka aynu ka jarno 5.6 halkaas waa -2.6 -2.6 marka absolute value la galiyo wuxuu noqonayaa positive waa 2.6 kaas koobad oo loo geeyay 1.6 oo loo geeyay 0.4 oo loo geeyay 1.4 oo loo geeyay labada markan kala jarno ah 2.4 oo loo qaybiyay number of data values kayga oo ah 5 way waxaanu sameynaynaa waxaanu nadii miinka marka hesho halka aad u eeg badalka aad u eeg buuga example ku yaala isla example kan leftiisa ku yaala waa page ka 404 ayaa filaya page ka 404 marka mean ku soo saaraya wuxuu ku siiyay calculate the mean deviation of 3 4 6 7 8 shantaana barbu ku siiyay wuxuu ku yiri marka hore soorta mean ka soo saar mean ku sidii caadiga ahayd waa mean keenay caadiga ah waan isku dageynaya intan 8 waxaan u qaybinayaa inta nambar ay yihiin waa 5 markaan u qaybiyo wuxuu soo baxay 5.6 hadaba mean deviation ka saano soo saaro 5.6 ka number kasta oo hore ka jar 3 oo laga jaray 5.6 waa -2.6 -2.6 absolute value marka la galiyo absolute value of any negative or positive number is positive binary absolute value hadaan isticmaalo number ku positive ka ahina waa positive ka negative ka ahina waa positive marka wuxuu noqonayaa halkaas waxa ay soo haraya 2.6 say 2.4 i mean 2.6 ma waa sax balaas ka ku xiga 4 laga jaray kaasina -5.6 waa 1.6 plus saasayno wadanaa dhamaantood waynu isku wada geynaynaa waxay inoo soo baxday markaan isku geynay taas 8.4 hadii loo qaybiyo 5 waxay noqonaysaa 1.68 ayay noqonaysaa 1.68 waayahay another example kale oo fudud isaguna sida loo soo saaro mean deviation ka aynu ku celino find mean deviation while we find the mean deviation ama find the mean absolute deviation mean absolute deviation waa isku mid hadayn mean absolute deviation ilaano iyo hadayn mean deviation ilaano
mean absolute deviation of waxaan ku siiyay 1 3 5 7 9 shantaan number baa lagu soo saar mean absolute deviation koga way marka mean deviation ka soo saarna waxa go'o reebtana mean ka helo to find the mean mean ka waxaan ku helaa summation of x divided by n wayna mean ka dheetadan helaa number iskan mean kooda wayna helaa kow laba shantaan number wayna isku geeyaa total number koodu wuxuu noqonayaa 25 hadaan isku geeyay imika intan isku geeyso 1 plus 3 4 9 16 16 plus 9 25 25 divided by 5 mean kaagu wuxuu noqonayaa 5 way mean deviation key ama mean absolute deviation key mean MAD hadii la yiraahdo yaa den MD nidaa waa isku mid waxa lagu helaa summation of formulada ay qorayna ay absolute value of x minus mean ay divided by n divided by n way wayn ku bedelaa hadaba halkan ay mid kasta tira kasta xagga sare ku taala minka ka jar 1 laga jaray 5 absolute value gali plus haye 3 laga jaray 5 absolute value gali plus 4 laga jaray 5 laga jaray 5 laga jaray 5 absolute value gali mid kasta waxaanu ka jareyna minkayga minkii aynu haysanay baan ka jareyna tira kasta mid kasta minkii aynu ka jareyna markaynu saasanayno aynu dhameystirno waxaanu u qaybinayna total number of data values kaagi oo 5 ah way xagga sare waxay noo soo baxaysaa intaas 12 eeg halka 4 baa iga soo baxaya positive baa noqonaysa marka nu 1 ka jirno 5 waa -4 -4 marka absolute value galna it will be plus waa 4 this will be 4 ka ku xiga waa 3 minus 5 minus 2 minus 2 marka absolute value la galiyo waa 2 halkaas waa 0 ka ku xigaana waa 2 ka ku xigaana waa 4 divided by 5 intaas waxay noqotay marka nu isku wada geyno xaggan anuu noqdo waxay noqonaysa intaas waxa noqotay markii isku wada geynay 12 waa MAD MAD wuxuu leeyahay 12 loo qaybiyay 5 oo la mid ah 1.4 waka aan ku celiyo example ka mar labaad waxa lagu find the mean absolute deviation ama find the mean deviation of the following numbers koo qodobka koobaad waxaan sameynaynaa waxaan soo saarnaa meanka nambaradan meankii caadiga ahaan soo saarnaa meankeenii soo saar 1 3 5 7 9 meanka waxaan soo saar jirnaa nambaradan oo la isku wada geeyay oo loo qaybiyay number of data values-keygi marka isku wada geeyo waa 25 5 u qaybi waa 5 hadaba mean deviation-ka markaan soo saarayo mean deviation-ka markaan soo saarayo waxaan sameynayaa hadaan halka mar labaad aan ku celinno ka mean deviation-ka sidaan u soo saarno waxaan leenahay mean deviation-ka marka soo saarayso waa isla isagu ma ku celinayaa mar labaad waxa lagu helaa formuladan summation of x minus mean okay divided by n maxaynu sameynayna number ka hore oo 1 ka jar 5 oo ah mean kaaga soo saartay absolute value gali plus hadana waxaad ka jartaa 3 ka jar mean kaagi la number kala badaa 3 waxaad u geysaa hadana 5 oo laga jaray mean kaagi oo 5 waxaad u geysaa 7 oo laga jaray 5 oo mean kaagi ah waxaad u geysaa hadana 8 9 baan jeeda oo laga jaray 5 oo ah mean kaagi oo loo qaybiyay number of data values kaagi oo 5 waa kan -4 baa gaaso baxay -4 markii absolute value galno waa 4 -2 markii absolute value of any negative or positive number is positive waa yahay 0 waa 0 isagu neither positive nor negative tamina ma waa yahay halkana waa 2 positive 2 positive absolute value is 2 waa halkana waa 4 inta markan isku wada geyno 5 u qaybi waa 12 12 marka 5 loo qaybiyo wuxuu noqonayaa 1.4 waa ka example ka de waxa kugu yaala buuga access for badan oo mean deviation ka aba kugu yaala waa soo saari doontaa insha Allah pages ka ugu dambeeya qaybta iyo pages ka aynu marayna laftoodaba waxaynu ku xigsiinaynaa qaybta ku xigta oo ah mean deviation ka inta waxaan ku xigsiinayaa variance and standard deviation marka waxaan ku oranayaa variance and standard deviation waa wada socnaa labadaasi inta badan ma kala harayaan variance and standard deviation variance and standard deviation variance and standard deviation why the variance is the mean deviation squared variance waxa lagu helaa the variance is the mean deviation squared is the mean deviation squared waxa la yiraahdaa si kale waa mean kan kan intaan soo aragnay on mean deviation ka oo la square gareeyay baa la yiraahdaa variance ku si kale hadaynu dhigno it's denoted it is
denoted as waxaan calaamada u taagnaa ama loo qaataa calaamadahan soo socda waxa la sigma ama fariniski waa kan waa sigma square ama s square marka ma oran hadhow fariniski square ma waa farinis intana isku farinisa this is known as the farinis labada calaamadood baan isticmaal karnaa way fariniski waxa lagu helaa daba formuladan waxa la yiraahdaa summation of haye x minus mean square divided by n waka summation of x minus mean square divided by n ama waxaan u isticmaalaa summation of x minus mean square ama tan la isticmaalaa formuladana waa la isticmaali karaa marka laga hadlay fariniska waxa la yiraahdaa summation of x square divided by n minus mean square mean square intana waa meanki mean square labada formulada waan isticmaali karaa marka ka hadlayo fariniska labada formulada waan isticmaali karaa taan doono fariniska marka ka hadlayo standard deviation kuna waxa weeyaan intana square root ka laga saaray standard deviation kuna wax kale ma aha waa intana square root ka ka saarnay labada formulada waan isticmaali karnaa fariniska marka soo saareyno waa tan hore oo ah x minus mean square summation of x minus mean square divided by n iyo tan labaad oo ah summation of x square divided by n minus mean square labada waan isticmaali karnaa waxaan eegi doonaa example ayaan eegi doonaa horta standard deviation ka xiga standard deviation waa intana square root ka laga saaray standard deviation hadaan noqosho kan waa variance this is known as the variance and standard deviation waa intana square root ka laga saaray standard deviation waxaan noqonaysaa s ayaa la soo gaabinaya waa intana square root ka saarnay summation of x minus mean square divided by n oo square root ka laga saaray ama tan kale labada formula baan isticmaalnaa waa intaas oo square root ka laga saaray baan oranayna labada formula baan isticmaal karnaa haddii aad maqasho variance and standard deviation variance ka kala dad soo saartay standard deviation ku waa isagoo square root ka laga saaray variance ka kala dad variance soo saaray variance and standard deviation variance ka kala dad calculate gareeyay standard deviation ku waxaan ku helaa wixii variance ka aan horumar square root ka saaraya marka this is the formula formulada aan isticmaalo tan square root ka gali hadaan tan kale isticmaalana waa la mid ah tan square root ka gali waxa tiraahda summation of x square divided by n minus mean square mean square intana waa mean khaas waa mean mean square waka waa mean ka all square intaas oo square root ka laga saaray labada formula baan u isticmaali karnaa example aan u tagno example ka koowaad waxaan ku define the variance find the variance find the variance on standard deviation and standard deviation of 1 3 5 7 9 aye b 1 2 3 4 5 labada ka dambe ayaa ku yaala buuga example ka hor buuga noogna yaalo example ka labaad b da ku yaala buuga isagu si toos ah ugu yaala waayay example ka koobaad iyo ka labaad intii ku gaadna boo ka shaqeyn doonaa aan ka horeeyo ka koobaad example ka koobaad aan ka horeeyo example ka koobaad si aan u soo saaro fariniski waana iyo standard deviation ki waana labadeeda formula mid isticmaala waxaan qaatay 1 3 5 7 9 kaasan soo qaadanna way labada formula teeba haboon labada formula baa waan isticmaali karnaa waan isbarbardhigi karnaa waayahay hadaan isticmaalo tadambe summation sigma square oo ah variance sigma square waxaan u naqaanaa variance waxa lagu helaa summation of x square divided by n minus mean square minus mean square waka waayahay balintaasan soo saarnaa tan wax kale maaha waxa weeyaan waxaad samaynaysaa summation of x square markaan soo saarayo number kasta waan square garinayaa ku yaala waan square garee haddaa aad eeg table baynu isticmaalnaa buugga laakiin kuwan oo kale simbalka table waxba uma isticmaali karno table ayuu isticmaalayaa buuggu sidaad ku arki doonto oo table buu isticmaalayaa laakiin imika waynu ka maarmi karnaa tableka halkan waxaan tableko kale wuxuu dhigayaa wuxuu odhanayaa if this is x waayahay halkan wuxuu odhanayaa x square soo saar x square x waa tan 1 markaan square gareeyo waa 1 2 markaan 3 markaan square gareeyana waa 9 5 markaan square gareeyo waa 25 7 markaan square gareeyo waa 49 9 markaan square gareeyana waa 81 intaas isu geynaya intan waxa noqonaysa 130 130 toban ka ugu 130 markaan toban ugu geyno 140 105 iyo 60 105 iyo 60
ayaan oranaynaa boqol iyo shan iyo lixdan, boqol iyo shan iyo lixdan, boqol iyo shan iyo lixdan ayaa noqonaysaa divided by five. Boqol iyo shan lixdan waay laga jaray miinkii summation of x oo ah miinkii oo la isku wargareeyey. Miinka haddaan gooni isu saarnaan waa sax. Haddaan idhaahdo summation of x ku geeyey hal loo geeyey saddex, afar loo geeyey shan, sagaal loo geeyey toddoba, lix iyo toban loo geeyey sagaal, shan iyo labaatan, shan iyo labaatan oo loo qeybiyey shan oo la isku wargareeyey, taasina waa okay. Sidaasina oranna waay boqol iyo shan lix markaa shan u qeybiyo waxay noqonaysaa thirty three, thirty three waay intana waxay noqonaysaa twenty five. Waay shan iyo labaatan markaan shan u qeybiyo waa shan, shan markaan isku wargareeyo waa imisa? Waa shan iyo labaatan. Kala jir labadooda sideed. That's the variance. Waka variance waka variance kii wuxuu noqday ka very simple. Tani aad bay fududahay marka kuwa liba kuwan isticmaalaysa aan groupidka ahayn. Intaynu groupidka gaarno aan arki doonaa, laakiin aan groupid data markaan isticmaalano kuwan oo kale waa tan one three five seven nine. Haddii variance ka ama standard deviation lagu yidhi, waxaad samaysaa kan isku wargaree waay kaana isku wargaree kaana square gray kaana square gray kaana square gray isku wada gee waxay noqotay marka mid walba square gray isku geeyo waxay noqotay 156 waka 156 halka uga yagan 1 square gray waa 1 plus 9 plus 25 plus 49 plus 81 simple intaas waxay noqonaysaa 156 156 kaa ka dhig waa summation of x square sum of x square sum of x square 156 divided by number of terms kaagi oo ah shan oo iyaga ah 1 2 3 shan u qaybi 3 sidan laga jaray way summation of x way isu geyntooda caadiya iyadoo la square gareeyay isku geynaya hal loo geeyay saddex loo geeyay shan loo geeyay toddoba loo geeyay sagaal way ahay loo qeybiyay shan oo la square gareeyay waxay noqotay waka variance waka variance waxay ahay standard deviation ki standard deviation waxa lagu helaa intana square root ka laga saaray waxay noqonaysaa 2.8 simple 8 marka square root ka saarno wuxuu noqonayaa 2.8 8 marka square root ka saarno wuxuu noqonayaa 2.8 waka aan ku eriyo waliba waxaan marka tanaysa variance aan saadir fiisa soo saarso kuwa number iska raaysto ma square gareeyay hal square gareey sad kaana square gareey waa formula ma kan raaco tan labaad ma kan raaco formula labaad ma kan raaco waa kan kaasan square gareey waa kaana square gareey oo isku wada geeyay 156 baa halka dhigay intaas waa 156 inta 156 ma ka dhigo number intaydana uu qayb waa shan laga jaray summation of x-na waa iyagoo aan square lahayn isu geynaya kaaya kaaya ka iyagoo aan square wadan baan isu geynaya aanay midna square lahayn bila square marka hore waan square gareynaya mid kasta waan isku wada geynaya intaan u qaybinaya marka labaadna iyagoo aan square lahayn baan isku geynaya shan iyo labaatan intayda uu qayb waa shan waa yahay waan kala jaray dadana waxa noqotay sideed waa variance standard deviation kuna waa variance oo square root ka laga saaray waay haddaan sida kale uga shaqeyno habada labaad idinka ka shaqeyn doona ee waliba buugga ku taala waad eegi doontaa sida loo shaqeynayo formulada labaad hadaan ku shaqeeyo isla kanun formulada labaad hadaan ku shaqeeyo waxaan doonayaa formulada formula sidayso noqonayaan inaad ku tuso labadaba aad isticmaali karto waliba tafuu adigu aad dooranayso tan kale waa tan waa isla yadoon waa 1 3 5 7 9 waxaan soo saarnaa tan formulada kale markaan ku shaqeynayno waana miinka soo saara horta miinkan soo saaraya ana summation of x divided by n markaan isku wada geeyo waa 52 52 shan u qaybi waa shan miinka waa soo saaray markaan miinka soo saarno way waxaan oranaynaa variance-ka maxaynu ku helaa waxaan ku helaa summation of haye x minus mean all square gareey summation of mid kasta miinkan ka jiray waa square gareey waxaan u qaybinayaa number of terms-kaygi waaye shan baan hal baan ka jaraya shan ee hal laga jaray shan all square gareey waa ku xiga loo geeyay aan saddex laga jaray shan oo loo square gareeyay oo loo geeyay shan laga jaray shan oo loo square gareeyay oo loo geeyay toddoba laga jaray shan oo loo square gareeyay oo loo geeyay yes aan sagaal sagaal laga jaray shan waka waa yahay sagaal laga jaray shan oo loo square gareeyay oo loo qeybiyay number of terms kiga oo ah shan waa kan minus 4 minus 4 square gray 16 plus minus 2 minus 2 square gray 4 plus 0 plus 2 marka la square gray waa misa it will be 4 halkan day 7 minus 5 2 2 square gray 4 halkan 9 minus 5 waa 4 4 square gray 16 divided by 5 yes square again tan 16 4 ugu 20 iyo 20 ka xagan 4tan 4tan u qaybi shan 8 yes this is your variance waka variance kiga 8 waa same answer isku eeg labadii variance waa kan de markana variance waa kan labadii formula variance waa kan way standard deviation ki maxaan ku helaa
waxaan ku helay inta isku ruutka laga saaray waa 2.8 aan ku celiyo waa kan 13579 bayna sina minka soo saaray markan formula laba isticmaalayo minka markan soo saaro de inta isku wada gelin baan u qaybinayaa number of terms question way hay formula baa soo dhigaya formula waxa sheegaysa variance isku summation of x minus mean waan bedelay tii hore tani tan ahayd tan imi kama kan isticmaalno x minus mean min kan x kasta ka jiraya deetana waxaan one square garinaya way min kay goshan shan halka jir oo ka aga sideedii aga sideed waa kuwan hal laga jiray shan waa minus 4 square garay 16 saddex laga jiray shan minus 2 square garay 4 way shan laga jiray shan 0 square garay waa 0 way en wayahay toddoba laga jiray shan 2 2 square garay 4 way sagaal laga jiray shan waa 4 4 square garay 16 intaas la isku geeyay 4 4 shan u qaybi waa 8 waa variance standard deviation kana waxa lagu helaa variance oo square root-ka laga saaray en intaasii waxa weeyaan waa intaynaan u gelin wadi muxuu aha group data en un group data datadu haday list tahay ama datadan haysta un group data oo ay tahay list waxaan sameynayaa haday jeer saartaan uga shaqeynaya insha Allah en wixii ka dambeeya markii table noqoto waynu arki doonaa weyna soo socda cashir ku xiga insha Allah cashir kana oo aad si toos ah uga daawanayseen TV-ga qaranka iyo kana dhageysanaysan idaacadda radio Hargeysa halkaan inoogu joogo salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh Bye.